Guddiga qandaraasiga qaranka ee Soomaaliland ayaa maanta shaaciyay shirkadda ku guuleysatay raashinka kaydka ee hay'adda kahortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Madasha lagu shaacinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga qandaraasiga qaranka iyo shirkadaha ku tartamaya qandaraaskani. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasiga qaranka, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay mashruuca kaydka raashinka ee hay'adda kahortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkadii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa ku soo tartamay, laba shirkadood way habsaameen. Labada shirkadood ee shorti liiska soo galay waa Amal Multiservice, Caalami General Trading waxa ku guulaystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaa ku guuleystay Amal Murti Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 8:48 ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayala inaad keento waqti ku habboon inaad noo keeni doonto insha allahu tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan, ay ka qiimo jabnaatay caalami. Waxa kale oo ay kaga heshay waqtiga oo 8:48 ay Amal Telephone ku keenay. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda shirkadaha laga guuleystay iyo shirkadda ku guuleysatay qandaraaskani oo ka hadlay sida cadaaladda leh guddiga qandaraasiga qaranku ay wax u qaybiyaan. Anigoo ka socda caalami General Trading, magacayguna yahay Axmed Cabdi Axmed. Guddida hawsha ay qabatay ku mahadsan tahay. Kulay labada damidu ma guuleysan lahaa in laga guuleystay inaan guuleysano labadaba aanu nibadna. Waxaan ku hambalyeynayaa guddida qandaraasiga sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay waqtiga u ilaaliyeen. Insha allah anagana waxaan rajeynaynaa inaan waqtiga aan ku qabanay muddada 8:48 aynaan ku qabano aan ku keenno ama labada cisha ah waqtigan aan ilaalino raashika aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa. Ugu dambeynta waxa halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Baaracaad oo ka mid ahaa guddiga qandaraasiga qaranka. Daa ku bisha ay tahay 8:07 waxaynu halkan u fadhinaa gunaanadkii iyo ku dhawaaqida ciddii ku guuleysatay raashinka loo doonayo hay-adda NAFOR ama hay-adda afooyinka iyo abaaraha. Hoolka iyo stoorka ay leedahay hay-addaasi oo lagu kaydiyo si marka loo baahdo markiiba si emergency looga qaado. Markaa shirkadda hesha waxaan kula dardaarmaynaa laba arrinoo kale ah: inay waqtigay soo qoratay ku keentay shirkadda hesha ee tay doonta ahaatee, iyo talabaad oo ah raashinka ay keenaysaa sidaba ku qoray inay yihiin kii quality-ga ahaa lagu ballamay. Anaqa Macari Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.